xubnahani guddiga heer qaran ee taakulaynta abaaraha somaliland oo kale ah sheekh maxamed aadan maxamed iyo sheekh cabdiraxmaan sheekh axmed oo warbaahinta kula hadlayay masjidka calimataan ee magaalada hargeysa ayaa waxay soo bandhigeen deeqa lacageed oo kasoo kala gaadhay bulshada soomaalida ku nool wadamada qurbaha. ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay sheekh maxamed aadan maxamed, waxaanu halkaasi ku soo bandhigay deeqahan lacageed ee soo gaadhay ciddii soo dirtay. waxaanu halkaasi uga duceeyey cid kasta oo soo dirtay deeqahan lacageed. lacag waxaa naga soo gaadhay 7,331 waa iswiilan, waxaana soo gaadhsiiyey odayaal runtii qiimo leh, xasan xariir, maxamed daawuud, cabdirasaaq rashiid, cabdulaahi maxamuud ismaaciil iyo farxaan aadan yuusuf oo abaaraha gobollada bariga ka dhacay runtii iyo ku habsaday ugu talagalay. waxaynay naga codsadeen inaynu ilaahay u barino, in ilaahay dalkoodii dib ugu soo celiyo. waxay aad u xiiseynayaan dalkoodii inay kusoo laabtaan iyagoo aaminiina in ilaahay dhib oo dhanna uu ka dulqaado. ilaahay baan idinka baryaynaa. waxaa kaloo runtii lacag naga soo gaadhay aamine cabdilaahi oo sacuudi carabiya joogta oo soo dirtay $3,057. aamine aad baan ugu ducaynaa ilaahay muraadkeedoon macsi lahayn ilaahay gacanta ha ka siiyo, arrimaheed oo dhan allah u fudaydiyo. waxaa kale oo lacag naga soo gaadhay dalka Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam, waxaa naga soo gaadhay lacag dhan 3,350 oo ay kusoo shubeen xawaaladda ammaana oo aanu kasoo qaadnay oo uuna soo gaadhsiiyey ama uu ku qoran yahay inuu xoogsaday maxamed yuusuf cabdiraxmaan. lacagtaasi gacanta guddiday soo gashay, iyadana muraadkoodan macsilahayn allaha siiyo, arrimahooda dhanna allah u sakhiro. dad badan oo kaloo lacagna soo gaadhsiiyey baa jira oo intaa in ka yar iyo in ku dhow iyo in ka badanba ah oo aanan sheegin oo aan shardina nooga dhigin inaanu sheegno, laakiin akoonka toos ay ugu soo dhacday daqiiqadii walba wax yari wax weyn ku soo dhacayaan akoonka 20,500 ee dahab shiil iyo zaadka iyo waxa weyn Darasalaam Bank iyo bangiga Soomaaliya, marba waxba kusoo dhacaya ha ugu sii badnaado xawaaladda dahab shiil nambarkeeda 20,500 oo ay runtii lacagtu aad ugu soo dhacdo. waxaan leenahay ilaahay idinka abaaliyo, dembigiina allaha dhaafo, annagana allaha nagu asturo, halkeedii qaar gaarsiin allaha naga dhigo. dhinaciisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay sheekh cabdiraxmaan sheekh axmed ee waxa aanu ka warbixiyey xaaladda abaareed ee waqti xaadirkan dalka ka taagan, sida loogu baahan yahay gargaar degdeg ah oo ugu horeyso dhinaca biyuhu oo loo gaarsiiyo dadkaasi abaareysan ee baahan. xaaladda imika ugu daran ee runtii taagan waxa weeye roobkii dhowaan dhar dalag ka da-ay bariga, waxba roob oo ka da-ay haba yaraatee ma jiro. goob yar oo maatay biyo lagaga cabay mooyaane, wax kaloo maatay yacni ka da-ay ma jiraan. xaaladda abaarta waa sideedii, way kasii daraysaa, xoolihii waa sii jilcayaan, dadkii waa sii jilcayaa. ta ugu daran ee imika runtii qeyldhaanta nagu taagan waxa weeye waa biyo la-aan weeye, meelo badan baa laga soo sheegay biyo la-aan. biyahaasi ayaa imika muxuu ahaa yacni hawsheedii ay taagan tahay. guddiga qaranku waxaa isla garatay in ay muxuu ahaaye ilaa 500 oo booydood oo deg dega ay diraan haddii ilaahay ka dhigo maanta ilaa berito insha allah weygan. wixii markaa iyagu gacantooda ku jiray biyuhu way sii qaaliyoobayaan oo biyaha qaarkood baa $300 foosto imaata booyadii ay sii maraysaa. xaaladda runtii xaalad adag baa jirta. waxaan dadka dabad iyo gudaba xasuusinaynaa in xaaladii hore ee qaylada maanta mid ka darani maanta ay taagan tahay, sidaa darteedna laga kaco fadhiga laga kaco, qof waliba wixii maatay uu hayo uu ka maat karo uu bixiyo, loo diyaar garoobo haddaan ilaahay subxana wa tacala dhaqso roob u keenin xaalado adag oo ina soo wajaha. marka dadka qaadhaanka weli aan bixinin iyo kuwii bixiyaba waxaan leenahay xaalii nagama dhowa, arrinka waa sii adkaanayaa, dadka waa sii baahdooda waa sii adkaanaysaa. dib ha loo eego, dib ha laysugu tashado, ha la dadaalo. ilaahayna subxaana wa tacala waxaan uga barinaa qof kasta oo ka qayb qaata oo afka ka qayb qaata oo gacanka ka qayb qaata oo adduunka ka qayb qaata iyo cod iyo maasi wax walba kaga qayb qaata warbaahinta kow ka tahay, in ilaahay jasaaigooda ka siiyo wanaagsan.